tan labaad aniga waxaan aad ula yaabaa nin inuu xaaskiisa social media kasoo duuday the use way runtii gabadhaasna waxaan leeyahay ninkaas oo ku qanacsan oo dhahaysa ninkayga waa ceeb waay hadduu ku rabo uu ku jecelya wallaahi billaahi tallaahi iga qora hadduu naagnimo kuu jecele dadka hortiis kumuusa soo dhigeen nin rag uma arko nin xaaskiisa un dhinac soo fiiri xaaskiiga waa kana ila daawda nin rag uma arko waa nin the use eh anigana madiin xabiibkeena maxamed cali sala allahu caleyh wasalam doctor axmed ilaahay kuxifdiye waxaad ogtahay dad fara badan oo walaalahanaga soomaaliyeed ama dad soomaaliga ku hadlaba oo social media qalab ka fahma oo ama qaarkood ay doonayaan ay ku qadaadiic doonaan ama inay caan noqdaan oo seeftiidu hadeenka si qalabs bal maxaad fariinta u dirad caawa khayr allah ku siiyo waa su-aal oo waqacad fii mowqicihaa aada muhimu ah walaalahay daawanayo walaalkiina ah wallahi qalbigeen inay kala hadlaan social media suu sheekheenasa waa mindi laba afleh waaye khayrna waa ku isticmaali kartaa sharna waa ku isticmaali kartaa dadka social media laba qeyb waa dad wax soo gudbiyo iyo dad daawado dadka waxa soo gudbiyo waxaan rabaa waxaa kelmo kastaa ku hadashid aakhare ilaahay hortiisaa la hor istaagaysaa kelmo kasta aad soo duutidne rakeray kugu jirtaay oo ilaa yowm alqiyaama inay socotaa laga yaabaa kelmo kastaa tiraahid ama sadaqa jaariya kuu noqoni ama dembi jaariyaa jiro man sanna fi lislaami sunnatan siyaa soo maaha waa wadaysa ilaa yowm alqiyaama qaabiil ninkii muxuu ilaahay yowm alqiyaama muxuu u socota diritaankiisa bikaas qofku ugu horday markaa kelmo soo jeedisid arrin yar maalin oo qaahir maraay wadada waxaan arkay dhalinyara isla soconay maqaayan u soconay waxaan maqlay sheekh miishaawi oo maasha alla cud ku aqnaya caadiyan wallahi qalbi waxaan ar ilaahayo ninkan muxuu liibaane ajirku u socda fiiri san u socon wax yar kadib maqaayadan tegna cashan u fariisanay nin oo heesaa oo masriyo 40 sano ka hor dhintay oo heesaaya naag qaawan taawantu marba dhinac ka qabanaya ee ishiida ku dhacday wallahi sheekh axmed kaan ilaahin u cashiri tusaaye markaasaan kilig waxaa ku ninka subxaana allah wax yar ka hor waxaa soo dhigay nin sadaqa jaari u socda haddana ninkan qof kastuu fasahaadiyo soo ithmi jaari uma socda dembi jaari soo ma socda walaalahay daawanaayo laga yaaba inaad isdhihaysid adduunku waxaa ugu xun inaad wax xun caan ku noqotid dadka qaarkood soomaaliyeeda markay ku daawanaya ha u malayni wanaaga waxaan xasuustaa qofa magaciisa sheegayna in la yir maalin walaalkaas la joon warkii waalnay aan fiirina maanta muxuu soo geliya markaasaana kan waalayaaba anoo rabay inaan ogeeda markii lii geli waan naxay ma ummadda waxay ka ictiqaasan kii waalnay inuu yahay asina waxaa laga inuu isle viewsa ku helaysaa ama filmsa ku noqonaysa waxaa ugu xun inaad wax xun caan ku noqotid ee ummaddana caan ay kugu bart ku talagal ummaddan waa shuhadaa ullahi cala alard nebiga tuu dhahay qof waa soomaali markii la amaanay wuxuu yihi wajabad qof karaa soomaali waa waxaa laga sheegay wuxuu yihi wajabad cumar markuu weydiiyey kii hore waa ammaanteen janna u waajibt kii dambana waxaa ka sheegteen janna naara u waajibt soo maheen adiga daawanaysid iyay kula noqonin kelmo kastaa soo dhigaysa caan ku noqo ama lacag kula iyay kuu noqonin kaas waa dadka oo soo daynaya dadka daawanaayo halu kelma kuu soo gabagabeyna qashin qub ha noqonin subxaanallah qashin qub ha noqonin qashin qubka damisterka wixii xunaa lagu ridaa soo maaha adiga marka qashin qub ha noqonin wax kastoo hadlo ha noqonin inaad qaadatid ha noqonin qof kastoo qashin daadinaya adigu kugu daadin waxaa noqotaa qof nadiife markaa arad filter ilaahay maskaxda wuxuu ku siito filtre markaa aragtid wax now kan ma daawanaay dembina ma galaay waxay kugu noqonaysataa qofkii inaa ilaahay sabab kuu noqdo inuu kusoo hanuuniyo alagaa sabab inay kugu noqoto marka dadkii daawanaya oo dhagaysanayan waxaa leeyay qashin qub ha noqonin qashin qubkan qashin keliya lagu rida maaha adiga xataa waa noqon karta sababta maxay tahay hadal kastoo xun ama caay kastoo xun haddaad dhagaysatid maxaa noqotay qashin qubkii laa noqotaybas lan wax kastoo xun markii laguu rido wax kastoo laga soo dhamaystaa laguu rida ilaahay caqli wuxuu ku siito think akhi inaa fikirtu ilaahay ku siiyo caqligaaga marka dadka daawana waxaa leeyay qashin qubka noqonin qofka samaynayan waxaa leeyahay adduuniya aakhira waa kala badan tahay waxuu nacaan ha ku noqonin dadka qaarkood waxay u sameeyaan waxaa sheekh axmed inay la daawado nin oon garanayo dabcan magaciisaan sheegaynin maalina la hadlo waxaan ku niyaho ba maxaa jira waxaan wuxuu yidhi sheekh axmed barnaamij riyaada saalixiin aan iclaamiyuda laba week inaan aqrinaay aan iclaan diyaarinaay maalintaan soo galay waqtigan qabtay kitaabaan si fiican usoo diyaariy laba xadiid waxaan rabay yani waxaan usoo diyaariyo saacada ay gashay meesha markaan suu isa riyaada saalixin waan sugayo kun qof inay daawanayso walla numberku ii sheeg wuxuu yihi lix qof aa isoo gashay markaan fiiriyay six mar waxaan saacadii aqaldan waa sugaa so marka dambe waxaan ku dhahay toban hadii alaqal toban ha la gaaro haddii kale wallahi ma bilaabay aan ku dhaartu yiri jasin isoo gala lixdii a laba ka baxdii u dhahay
أو تي أو تي كدرب محو سمي مرة ميست مي وحول واك الضحي أنا أقام وحربت أنا ضحي وحو بلا ما وحو بلا عاي إيو وحن لو جوجن إيو قبي وحن بوجله كوني سمتني نقطة ولا مركز أنا وحن عرفتين سوما أنا وايدين تصا مركز أنا وحن كده هاي هذه الجومة اللي خف كده أنا نبي إيمان آخره أسوأ هلق في السعودية أنا جا جود بي وجود بينا مركز جود بي كذب إله سبحانه وتعالى درتي سان جود بي قف كي كفاية سن أجر واحد هلا حد وقف كفاية سن إله مقر وحرجنا أجر كذي ناهرو هذه وحلو دير وحواي جود بي نتيجة شقكم اللي ذي جيت كأبوه لكن هو صابحه ومر دلو بيد من بيد الله سبحانه وتعالى هذه وحلو أمر مركز وحواي بلغ فقط نبي محمد بحاليري بلغ ما أنزل إليك سوما بس أنت صار مركز ضد كانوا حاله فيوس يقول رأيت سن الخير الله يكسيه.